wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah gudiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa warka soo saaray arrimaha doorashooyinka madaxweynaha maamulka galmudug axmed qorqor iyo wakiilka soomaaliya ee qaramada midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka tirada uu soo ridinayo cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa madaxweyne farmaajo ayaa maanta waxa uu qaatay tallaalka COVID-19 oo dhowaan dalka la keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay ka wada hadleen sidii doorasho nabad ah ay uga dhici karto Soomaaliya. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gaarsiisay dadka abaaraha ay ku saameysay gobolka Gado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Ahmed Mudoba ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha muranka dhaliya ee badda Soomaaliya Kenya. Wuxuu dhahaan warka aad kala socoteen TV-ga wadaag waa naga inta.